بسم الله الرحمن الرحيم اولا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته كسو دواده يوتيوب جنالكا هورمارينتا عافيماتكا او علابه كغه برتان برامجشده لا حريره عافيماتكا وحن ايدين كرالي غرينا مددي اسبوعيده اهد او ان كمقنين هودا علده جرا اوغد وحن ديب او بلاوي دونا برامجشدين لا حريره هورمارينتا عافيماتكا مانتي وو كدوان يهي برامجشدين هوراي برامجكان barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay cunnooyinka qudul daruuriga aan isticmaalno oo ay ka baxo marka dalkeena hooyo maxay faa'iido ay ku sugan ilaa iyo cuntooyin dhowr ayaan soo qaada doonaa balse maanta waxaan noogu horeeyo oo diirada noo saaran faa'iidooyinka caafimaadka oo ay leedahay digirta sidaan ogsoonahay digirta waxa ay leedahay faa'iidooyin aad u badan waayihii dambane waxaa aad looga isticmaalayay guryaha kala duwan ee marka dadka soomaalida sidaan ogsoonahay digirta oo markaa ka mid ah cuntooyinka markaa aadka muhiimku ah oo markaa isticmaalaan familiyada qaarkoodna waayihii dambe aad ay u isticmaalayeen xilliyada aroortii ee subaxiya waxaan idinka sheegi doonaa 14 faa'iido oo ay leedahay digirta haddii la dhaho faa'iidooyinka ay leedahay digirta aad ayay u fara badan yihiin balse waxaan u arkay 14 faa'iido oo aad muhiim u ah inaan markaa idinka socodsiiyo faa'iidada koobaad ee ay leedahay marka digirta digirta markii la yiraahdo way noocyo badan tahay kama hadlayo kaliya hal nooc balse waxaan ka hadli doonaa noocyada dhamm ee digirta waan isku soo wada jamci doonaa ho digirta ayaan ku wada magacaabi doonaa 14 kaas faa'iido faa'iidada koobaad ee ay leedahay marka digirta kow waxay ka hortagtaa cudurrada ku dhaco wadnaha sidaan ogsoonahay qofka caadaysta cunista digirta waxa uu ka nabadgeli doonaa cudurrada ku dhaco wadnaha faa'iidada labaad oo ay leedahay marka digirta waxay tahay waxay la dagaalantaa marka kansarka qofka marka jirkiisa inuu kansar ku dhaco waxaa la dagaalami doono digirta faa'iidada saddexaad oo ay leedahay digirta waxay ka hortagtaa hilmaamka maskaxda qofka bini'aadamka maskaxda waxa ay leedahay qaybo kala duwan oo ku shaqale marka xusuusta fikirka maqalka aqrinta oo hinta iyo waxyaabo la halmaalo intaba balse qaybtan muhiimka waxay nooga qayb qaadan doontaa qofka in marka qaybtiisii hilmaamta ee maskaxda inay marka ka caawiso oo qofka hilmaamkiisa uu yaraado qofka isticmaala digirta faa'iidada afraad oo ay leedahay marka digirta waxay tahay waxay hormarisaa caafimaadka lafaha sidaan ogsoonahay qofka bini'aadamka caafimaad qabkiisa lafaha waxa aad uga qayb qaata markaa inay xoojiyaan calciumta calciumtana waxay ilaalisaa in lafihii si sahla ay ku jajabaan balse digirta qofka isticmaalo waxa aad markaa ay ugu caawi doontaa in uu lafihiisii ay noqdaan markaa lafo caafimaad qaba faa'iidada shanaad oo ay leedahay markaa digirta waxay tahay waxay yareysaa dufanka jirta tusaale ahaan oo kale qofka dadka cayilan haddii ay isticmaalaan digirta maxay faa'iido ay u leedahay faa'iido ay u leedahay waxay tahay in aysan ku sii badan markaa xiirtii ama dufantii sidaa adligeed inta badan dhaqaatiirta waxay aad ay ugu soo qoraan dadka cayilan iyo dadka miisaankooda aad u siyaado in la siiyo markaa digirta sababta loo siinayana waxay tahay inay yareysa heerkii cholesterol levelkii jirka oo markaa ku sii ziyaadaya inay yareyso ay ku sameyso decrease faa'iidadeena lixaad oo ay leedahay markaa digirta waxay tahay waxay ka hortagtaa calool fadhiga qofka isticmaalo digirta wuxuu aad muhiim ee ugu noqon doontaa in calooshiisa aysan istaagin faa'iideena sideedaad oo ay leedahay digirta waxay tahay waxay hormarisaa caafimaadka lafaha faa'iideena sagaalaad digirta waxay hormarisaa waxay ka caawisaa qofka kor u qaadista difaaca jirka in markaa immune systemka waayo qofka bini'aadamka waxa uu leeyahay immune immunehaasna waxa uu ka shaqeeyaa jirka bini'aadamka haddii qofka immuneka uu ku yaraadana waxa u nuglaan doonaa cudurro badan in ay saameeyaan oo waagii hore uu ka celi jiray markaa immuneha oo u ahaay markaa lafdhabar haddii marka qofka immunekiisa uu daciif noqdo waxa waaye cudurro badan ayaa markaa soo weerari doono waxay caawisaa marka digirta inuu qofka kor oo u qaado ama ay ziyaado immuunihiisa difaaca jirka faa'iideena tobanaad oo ay leedahay markaa digirta waxay tahay waxay dayactirtaa indhaha
waxay ka qayb qaadataa aragga, waayo aragga qaybo badan ayuu leeyahay. Marka waxay door muhiima ka qayb qaadataa aragga, ayay ka qayb qaadataa in marka dayactir ay ku samaysa unugyadii ku shaqalahay marka aragga. Faa'iideyna 11-aad oo ay leedahay marka digirta waxay tahay, waxay la dagaalantaa sokorta jirka. Tusaale ahaan oo kale, qofka bini'aadamka markii sokor badan uu isticmaalo oo marka activity uusan ku samaynin, sokortaas oo dhow waxay u geysan doontaa dhibaatooyin badan. Balse mararka qaarkood waxaa dhacdo in qofkii sokortii uu isticmaalay in lagu kaydiyo adipose tissue-ga, dabadeedna xilliga qofka starvation-ka uu dareemo baahida in si tartiib tartiiba loogu soo daayo asiga uu isticmaalayo by energy ahaan ama tamar ahaan inuu qofka uu isticmaalo. Faa'iideyna 12-aad, waxay u wanaagsan tahay marka neerbaha qofka, marka neerbaha ku kacsan ama neerbayaasha qabo, haddii la siiyo digirta faa'iido badan ayay u leedahay. Oo marka neerbihii shaqadoodii faraha badneed, iyo sidoo kale marka in qofkii ay ku sii ziyaadaan way ka hortegi doontaa, digirtana faa'iido badan ayay u leedahay. Faa'iideyna 13-aad ay leedahay digirta, waxay u wanaagsan tahay hooyada uurka leh. Hooyada uurka leh, cuntooyinka carbohydrate-ka sida caadiyanba waa laga yaray jiray xilliga marka ay hooyada uurka ay leedahay, balse digirta waxay ka mid tahay cuntooyinka aada muhiimka ugu ah oo hooyada haddii la siiyo xilliga ay uurka ay leedahay wax badan ka caawin doonta. Faa'iideyna 14-aad oo ay leedahay digirta waxay tahay, waxay ka caawisaa hoos u dhigista cadaadiska dhiigga. Qofka bini'aadamka waxa uu leeyahay blood pressure oo cadaadiska dhiigga, qofka isticmaala marka digirta dhiiggiisa ma kacayo ayuu wuxuu noqon doonaa marka normal inuu ku jiro, oo marka xaalad normal inuu ku jiro, waayo qofka bini'aadamka haddii uu kaco dhiiggiisa waxaa imaan karo hypertension oo ah dhiigkar. Hypertension inta badanna marka dhiigga oo ziyaado ama oo kaco ayaa inta badan ku imaadaa, iyo stresska faraha badan. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channel-ka Horumarinta Caafimaadka, subscribe, like, share, and commenti wixii faallaan nagu la wadaa qaybta hoose ee commentiga. Waad ku mahadsan tahay dhegaysiga iyo markaa